dhawaanigii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland waxay warbaahinta iyo sidoo kale goobaha baraha bulshada ku baahisay go'aan ay ka soo saartay saacadaha biyaha ay isticmaalaan bulshada kala duwan ee ku dhagan caasimadda. Taasi oo ahayd saacado cusub ee wakaaladda biyo ka ibinaysa bulshada, isla markaasina qiimahooda ay ku sheegtay $50, balse go'aankaasi ay soo saartay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa si weyn uga biyadiiday guud ahaanba shacabka ku dhagan magaalada Hargeysa. Hase yeeshee, arrintani oo hadalhayn badan abuurtay ayaa waxaa maanta ka hadlay ururka qareennada ee Talasan, kuwaasi oo ku tilmaamay arrintaasi sharci darro, isla markaasina shacabka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan inay isticmaalaan amaba ay iibsadaan saacadaha ay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ka iibinayso. Cabdiraxmaan Maxamed Muxamed Burhaani, agaasimaha ururka qareennada ee Talasan oo qayb ka mid ah warbaahinta ugu warramaya xafiiska ururka ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay saacadaha $50 ay siinayso wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, isla markaasina ay bulshada ka iibinayso, waxaana uu fariin u diray guud ahaanba shacabka Soomaaliland iyo sidoo kale laamaha dowladda arrintani khusayso. Qoraalka wakaaladda biyuhu ay ku baahiyeen warbaahinta iyo baraha bulshadaba ay ku tilmaameen dadkana ku wargelinayaan inay ku iibinayaan saacad casri ah oo qoraysa mitir kiyuubka degmada Ibraahim Koodbuurna ay ku bilaabayaan. Qoraalkaasi gebi ahaanba waa sharci darro, waxaanu ka hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan qodobka 14-aad, xubintiisa koowaad iyo xubintiisa saddexaad ee dastuurka, kaasoo ka mamnuucaya hay-adaha dowliga ah inaan looga faa'iidaysan dana gaara nooc doonaha noqdeen. Sidoo kale, qoraalka wakaaladda biyaha Hargeysa wuxuu si toosa uga hor imanayaa qodobka 72-aad iyo qodobka 80-aad, xubintiisa labaad xeer nambar 49/2019 ee xeerka biyaha qaranka, kaas oo ku tilmaamaya una sheegaya waajibaadka wakaaladda biyaha. Wakaaladda biyuhu waajibaadkeedu waxa weeyaan biyo bixiye, waa biyo siiye, magaceeda waxaa la yidhaahdaa biyo qaybiye ama biyo siiye. Waxay u haysaa adeeg bulshada, adeeggaasina waa adeeg dowliya, maaha adeeg ganacsi. Waxa muuqata wakaaladda biyuhu inay isku bedeshay ganacsi, wasaarad ama hay-ad ganacsi oo faa'iido doona, sababtoo ah markay leedahay waxaan keenaynaa saacad casriya oo aan ka iibinaynaa bulshada oo weliba $50 oo qiimo cayimana ku qaata waa qayru sharci. Waxaanan u soo jeedinaynaa inay wakaaladda biyuhu si degdega uga noqoto go'aankeeda. Biyogelintu wakaaladda biyaha shaqadeeda ahi waa inay bilaa shuruud bulshada ku gaarsiisaa degmo kastaa ku nooladaane. Haddii wakaaladdu qoraalkeeda ka noqon weydo, shirkad ahaan annagu waxaan ka gudbi doonaa dacwad kulid ah go'aankeedaas ama qoraalkaas, waxaanan u gudbin doonaa maxkamadda sare idaari ahaan. Shacabka reer Soomaaliland ee reer Hargeysa waxaan leeyahay, yaan la ogolaanin, waxaan xaq laydinku lahayn, ha ogolaanina, waxaanay xaq idinku lahayn hay-adaha dowliga. Soomaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muqubaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.